سند عبد الله هل كان ذين كلاه الله يوم مجلد الجروة ومانت مناسبة عيدة لجح صي ما ممكن قبل كقار كم إذا يسمى ذي غيبها كذا دوين بالشدة أي هل كان وهم شامع مجلد وكلته كذي سلاة عيدة دوين كذا دوين مسؤولين تهل كاسكها الله وح كم إذا هاتليها غيب تبوليس قبل كنو قال كدوميها قبل كنو قال يسدو كلا سلام عيسى سلام محمد يوم نوبه ورين وهم بلي بالشدة الصومالية مناسبة عيدة إذا أيا الله الله دتك إسلامك سديا طبعا مركا آدم مهم واحد وحنلاقي إن هاي إذا تنفر عدد هذا ومدى إسلامك ومدى الصوماليات يوم مدى هربنت الآن قارهان ومدى قبل كانوا قال وحنلاقي بسنة إن فرحة إذا وحنلاقي له إذا يصون كأنصاص وإن هاي صدق كعشاء إلى هاي بركة دي الله نجاقبله ولما دي بينودو عيسي وحنلاقي إن هاي واحد غير ما رجينا إن waxaan rajaynaynaa waqtigii badnaayo salaada loo taagnaa ilaahay inuu ummada ku wada anfaco oo waxa weeye waxay sugayaan ilaahay ka siiyo waxaan leenahay abaar badan baa jidha dhib badan baa jidha baadiyaha waliba markii la yiraahdo ilaahay raxmad baa ka dalbanaynaa raxmad khayr baa ilaahay ka dalbanaynaa ilaahay inuu raxmada noo waasixiyo waa daaday meelo badan bay ka daadaday laakiin ilaahay waxa ka baryaynaa ilaahay inuu noo badiyo oo waxa weeye miyey magaalada Ilaahay ku shubo eel iyo arshin ba Ilaahay noo buuxiya Ilaahay ka baryeena waxaan kala leenahay dadka masaakiinta oo waxa weeye fuqurada ah waxaan ugu baaqayaa ganacsatadu inay ka geystaan waxa weeye dadka ka farxiyaan deriska ka farxiyaan waa maalin farxadeed weeye waa maalinta Ilaahay dartiis soonkiinu ugu dambeeyso ayna maanta furanahay waxaan leenahay Ilaahay dambigeena iyo dambiga waalidkeen ba dhaafo ilaahay ina aqbalo soonkiinu soonay inta la xoreeyna dhamaanteen ummada muslimiinta ilaahay ha ku daro waxaan leenahay uga faa'iideysanaynaa munaasabadan amniga inaynu ka wada shaqeyno dhamaana waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka reer Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal sidii amniga noola shaqeeyeen waxaana haddana mar labaad ku codsanaynaa inay sidii noola shaqeyn jireen si laba jibaaraan laamaha amnigana ay sidii ula shaqeeyaan dadka amni baa deega cadaalad baa deegda amnigu waa wadareed waa inaynu isfarno waa inaynu wada ilaashanno mas-uuliyaddu hadalku madal iyo minan weeye waxna waa madal oo waa intii guri ku nool waxna waa minan oo waa intii guri ku nool waxna waa madal oo intii intaan oo kale weeye qof walba wanaagga iyo jiritaanka iyo rabitaanka iyo nabadgelyada ka bilow minanka inta aadad u joogtay inta aadad ugu baahan tahay baa dariska ay ma islaamku u baahan yahay intaa kadib xaal iyo xajaba allah inoo suubiyo xaal iyo xajaba allah inoo suubiyo ceebaheenna allah ha suro camalkeenna allah ha suubiyo cibaadadeenna tii geeri gaadhay allah ka dhigo ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysi nagu dar ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysi nagu dar ilaahu kuma yaalkaad xoreynaysi nagu dar ilaahu ceebaha iyaga astur ilaahu camalka iyaga suubi ilaahu cibaadada tii geeri gaadhay ka dhig ilaahu xaqaad nagu leedahay nagu masaabax ilaahu xaqa bini aadanka naga bixi ilaahu xawlka nebiga naga waraabi ilaahu xariirtii jannada na huwi ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur ilaahu su-aashii sakaraadka noo dhib yaray ilaahu naf iyo shaydaan sharkooda naga nabadgeli ilaahu muslimka maslaxad khayr qabta lexdi waa tahay kuwaasi waxay ahaayeen isqaar ka mid a madaxdii markaasi ka qayb gashay salaada ciidana kula tukatay magaalada Garowe ee bulshada kusoo ciiday jaamac ahaatana aydin ku dugo magaalada Baydhabo iyo wariyaheenna socdaal